kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada oo dhowaan ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa saaka kormeeray dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti oo ka mid ah dugsiyada dhowaan ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ra'iisul wasaaraha waxa kormeerkiisa ku welinayay wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri iyagoo la kulmay ardaydii ku jirta fasalada iyo macallimiintii waxbaraysay. Caruurta ayuu ra'iisul wasaaraha ku dhiirigeliyay qiimaha waxbarashada, waxaana warbixinno ka dhageystay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Agaasimaha dugsiyada wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliin sare xukuumadda Soomaaliya Muuse Maxamed Caraale ayaa ka hadlay kormeerka ra'iisul wasaaraha iyo in wasaaraddu ay ku guuleysatay diyaarinta manhajka waxbarashada. Ardada manhajkii loo sameeyey oo manhajkii dalka oo midaysnay ah, manhajku waa national issue, waa ujeeddo qaran oo aada u fog. Ra'iisul wasaare wax badan oo soo qabtay, khayr Allah siiyo. Hawshan waa u soo dhabar adeegay, waana ku guuleysatay isaga iyo xukuumaddiisu in ardada loo sameeyo manhaj tayo leh oo midaysan. Waa fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, wixii lagu dhihi jiray afka qalaad elementariga ama ibtidaa'iga. Sidaas darteed ujeeddada saaka meeshan aanu joogno oo aan wafdigaa ballaaran aan sugayno waxa weeye in manhajkaas ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu nagala soo qayb galo oo ardada maxaan ku raadaa hortooda oo u qaybiyo oo farxad geliyo oo uu guddoonsiiyo. Intaa waxa ii dheer, dalku dhib badan buu soo maray. Wixii intaan ka horreeya waxa weeye geographically horta manhajku manhaj anfacaya wa ka turjumaya dalka qaybihiisa kala duwan, nidaamkiisa geographically aada u habaysan anfacaya weye. Wixii kan ka horreeya wuxuu ahaa wax laga keenay Kenya, wax laga keenay Ethiopia, wax laga keenay Jabuuti, wax laga keenay Carabaha, wax aan israacsanayn oo qolaba meel ka keensatay ayuu ahaa oo aan ka turjumayn danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta ardada Soomaaliyeed. Sidaas darteed fikraddan wanaagsan ee dowladdu ay qaadatay iyo xukuumadda Prime Minister ay qaateen oo manhajkan lagu hagaajiyey wax aad u qurux badan waaye. Waxaa nagu waajib inaan ku faradeyno, soo dhoweyno, tayadiisu way sarreysaa. Saakina waxaa noo imaanaya wafdiga ballaaran, ujeeddada u imaanayana waa intaas. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.